golaha difaaca maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay Soomaaliland inay ka dambeeyeen weerarkii xalayto ay ku soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, isla markaana ay sheegeen in maamulka Soomaaliland iyo xarakada Al-Shabaab ay ka midoobeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen sidii khalkhal u gelin lahaayeen amniga Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, iyagoo weerarkii xalayto ay qaadeen xarakada Al-Shabaab dusha ka hooyay Soomaaliland. Raxmaan Raxiim. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هل كان وحنا كتشوفنا قدقي دفاع دولة البدلان ملكتا وحا يحيى عبد الله يتم عدي عبد الحرسي ايوه عبد الله قران شعر وحنا هل كان رمنا انا كتشوف ابن اعدادي كدع ذي حالي بورها علم ذو قبل كسناك دولة بودلان waxay u sheegaysaa shacabka Puntland ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha June ahayd 2018 saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo Maleeshiyaadka hargeysa oo ay hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan Maleeshiyaadka hargeysa saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Battaar kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka Hargeysa una dhashay beesha Isaaq Habarjaalo isla markaana degan magaalada Ceergaabo xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland halkaasna ay kala kulmeen jab xoogan dhimasho badanna ay ka soo gaadhay waxa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban si geesinimo leh sharaf leh ayayna isaga difaaceen isagana caabiyeen waxaan sidoo kale wax xaqiijinaynaa ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeelaynta iyo deganaanshalaanta ummada Soomaaliyeed dhammaanteed marka laga reebo maamulkooda iyagoo hadalada sii wata waxa ay sheegeen in gobolada Sanaag ay ka xoreyn doonaan waxa ay ugu yeereen maleeshiyaadka Soomaaliland iyo Al-Shabaab waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Puntland waxay u sheegaysaa ummada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Hargeysa in duulankaas ay hoggaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo kaliya in looga jeedo in looga jeediyo indhaha caalamka duulanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Soolo ee gaar ahaan magaalada Lascaanood ugu dambeyn dawladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dawladoodu ay ku filan tahay kasafaynta buuraha calmadow ee gobolka Sanaag iyo Hayland maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysada iyo xoreynta gobolka Soomaaliya. Badri Axmed Maxamed, Badri Saqare, Muqbahiya Caalamiga, Badacas Hargeysa.